الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. تمام. جمهور الاتجاه إذا شعب من رسول الله أبلاد ويكون يدي وكامل أمسون أمسون يوتيان ترك مساجد الجوغة سبعينياش بإسم الصومالية لكن يجدد بعد المسكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى الله إلى هذا الرسول البشار لدى التريتانكا اللي طلقاي دفعتي كوان عيدك دراغونشتا صوماليا waxay ka mid yihiin waa qayb ka mida dhismaha aanu doonayna inaanu dib ugu dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. saad ka warhaysaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah waaciyihiisa kala duwan dhammaantood isbedel baa ku socda. waxaan leenahay ciidan saldhigyada ka shaqeeya, ciidan maamul goboleedyada ka shaqeeya, ciidan daraawiisha, ciidan garmada, ciidanka la yidhaaha haramcad, ciidanka la yidhaaha RRT, dhammaantood iyo kuwo kale waxaa ku socda dhismo habaysan oo loogu talagalay inay hantaan amniga dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya. ciidanka haddaan fursad u xirayno waxaa la baray duruus kala duwan siduu hadda loo sheegayay taliya-xigeenka hoggaanka tababarka. waxaa la baray basic policing, waxaa la baray sharciga, waxaa la baray multi policing waxa la yidhaaho ama siday dadka uga dhaqmi lahaayeen, waxaa la baray human rights-ka, waxaana la baray haddii cadowgu soo weeraray iska celin karaan. koorsada tan oo dufcaddii ugu horreysay ciidanku markuu tababara gelayo oo uu tababaradaas ama akademigaas ay dow soconayo dufcad walba magac bay leedahay. marka dufcaddan maadaama dufcaddii koowaad ay tahay waxaa rabaa inay magacooda ilaashadaan oo markay hadda sanooyinka bacda ilaahay ku gaarsiiyo ay dadka iska jecel yihiin ay is yaqaanaan meel wax kusoo wada bateen isku koorsa ahaayeen. hadda anagu markaanu sheekaysanayna saraakiisha masare wax dara hebel baanu isku koorsa ahay. taas waxay u gelaysaa taariikhda, waxay u gelaysaa aqoonsiga loo aqoonsanaayo inuu sarkaalkaas ama askarigaas ama ciidankaas tababarka noocaasi soo qaatay dufcaddaas uu ka tirsanaa waqtigeedina uu u sheegi karo, ka sheekayn karo waqtigeeda soo maray. waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidanka tababarka loo xirayo maanta inay cilmigay barteen ay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan
ciidamada ka dambeeya ragga ugu wanaagsanaada ee koob iyo laba iyo saddex soo gala kuliyadaan u reebi doonaa si ay u tababaraan ciidamada iyaga ka dambeeya inta kale isku soo dubariday tababarkan muddadii u socday iyo xafladda tarxiritaanka nafteedaba oo ay ka mid yihiin international community-ga EU-ka UNSOM AMISOM iyo muxuu ahaa waxaa kaladiiba ka tirsanaa international community-ga waxaan rabaa inaan mahadnaqo taliyaha dugsiga oo tababarkan iyo xafladda isku soo dubariday waxaan rabaa inaan mahadnaqo macallimiintii habeen iyo maalin u soo jeeday ee ka tirsan dugsiga waxaan rabaa inaan mahadnaqo hoggaanka tababarku isku soo dubariday gaar ahaan jenaraal garaab oo ay ka mid yihiin kabtan ciise iyo muxuu ahaa sidigle samira oo tababarka isku xilqaamay wakti badan geliyey meeshuu maanta joogaan soo gaarsiiyey waxaan ka rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan hawsha laydiin idmaday waxaana idiin balan qaadayaa ciidankeena cusub ee howlgalka geli doona inaad ka ficnaan doontaan mustaqbalka intaan anigu ciidankaa joogo kuwa ergooyinka ku maqan waa isla naqaano marka dhinacada jooga oo nin madaxa la socda iyo niman ogahay meelo uu hadda ku sugan yahay saaka isku cadaalad maaha inaanaan ogey oo ayan noo kala qarsanayn haddaad malaysaa waa noo kala qoran yihiin waanu kala naqaanaa nin walbana xaqiisaanu siin doona insha allahu tacaala saaka intaasaan maxaa jeclaan lahaa inaan idiin sheego tababarkii koorsada koowaad ee daraawiishtana saaka waa noo xiran tahay